xarumaha la tacaalida COVID-19 iyo shaybaarada guud ee dalka qaybihiisa kala duwan waxa ay xaqiijiyeen in koror ku yimid dadka laga helay ama uu soo ritay xanuunka COVID-19 labadii usbuuc ee ugu dambeysay. warbixinta xaaladihii ugu dambeeyey COVID oo aan ku kala qaadi doono 1-31 bishii January 2021 iyo 1-11 February 2021 si aan dadka u tusno hoosta ugu xariiqan isbeddelka yimid iyo kordhac ku yimid. Tirada la baaray 1-31 January 2021 waa 14,648 qof. Bisha February 1-11 inta la baaray waxay ahayd 5,996. Xaaladaha cusub ee soo kordhay waa 98 qof January 1-31. February 1-31 waa 133. Waxaa lab ah 59, dhedigna waxa ay 29 baaritaankii January 1-31. Sidoo kalena February 1-11 dadkii la baaray 133 waa lab, dhedigna waa 56. Xaaladaha soo kordhay goobaha ay kala joogaan haddaan idin dulmaro: Banaadir January baaritaankeedu wuxuu ahaa 1-31 qof. February 1-11 waa 161. Somaliland waa 49. February 1-11 waa 14. Puntland January 1-11 inta la helayna waa 5. February-na isbuuci 1-11. Jubbaland January waa 1, February waa 0. Hirshabelle waa 0 January, February-na waa 4. Koonfur Galbeed waa 0 January, February-na waa 0. Galmudug waa 0 January 1-11 iyo February 1-11 waa 0. Wadarta guud ee January la baaray wadanka waa laga helay cudurka xaaladda waa 98, February-na waa 189. Da'da dadka laga helay marka hadaan fiirino, da'da 20-39 waxaa waaye 402% oo ah January 1-31. February 1-11 waa 104. Da'da u dhexeysa 40-49 tan January waa 105%, February-na waa 48%. Inta ka weyn 60 waa 100%, January waa 3, February 1-11 waa 100%. Wadarta waa 100%, markaan ka hadalno da'dooda. Tirada guud ee dadka laga helay January 1-31 waxaa waaye 4,814. February 1-11 waa 5,013. Tirada geerida bisha January 2021 waa 2. February 1-11 tirada dhimatay, Allah u naxariisto, waa 12. Tirada guud ee dhimashada dalka
جانوري كودي إلا إصدن كو حيهيد بقل يصدن يلبا فبروري كودي إلا يكو إطوان كانوا بقل أفرطن يلبا تيرا دا قود إبوكسوتي قودها واسد دحكن تضبا بقل يلباتن فبروري كودي إلا يكو إطوان كانوا واسد دحكن تضبا بقل يصدن إصدح وحا حقيقة oo aan qireyna in dhammaan guulihii laga gaaray ka hortagga caabuqa coronavirus ay hoggaaminayeen shacabka Soomaaliyeed oo gartay inay badbaadiyaan naftooda mudnaanta ugu weyna siiyeen in la yareeyo faafitaanka cudurka. Soomaaliya ayadoona haysan tallaal, awood baaritaan oo ballaaran oo ku filan isbitaalo casri ah, sariiraha sida gaarka ah ee badbaadinta bukaanada u soo rita caabuqa COVID-19 ayaan haddana ku guuleysanay inaan yareyno oo aan ka hortagno caabuqa coronavirus iyo faahfaahin. Waxaan rabaa inaan bulshada la wadaago inay muhiim tahay ka hortagga. Waxaan rabaa kaliya inaan ku daro in Soomaaliya imaan doono tallaalka haddii Alle idmo. Tallaalka waddanka la keenayo oo naloo yabuuxay sida waddamo ilaa iyo 120 ee adduunka ka mid ah la siiyo waxaa la dhahaa AstraZeneca UK. Waa tallaal WHO iyo khubaro badan soo baartay shalayd ugu dambeysana ee taariikhda 19-kan la ansixiyay.